دولد إثيوبيا وحن لها دات كرير إثيوبيا مروال با درسان أهين اسمان دوران إلى درسان قدقي وانا أهان دورنا هل أبشن عن قبنا نبط إلى قوة النولان عن قبنا أبشن كانوا نوفر ملا أيضو ظروفها مانتا جيسك أفريكا كتاغن إميلاد إسبد الشي كلامي تشنجو أوكياني دات كرنقو إلى تعاليان ayada oo maanta la og yahay argagixisada geeska afrika ka jirta dadka nagu inay la tacaalayaan ayada oo la og yahay badda cas ee hadda la hadlaya xaaladeedu sida ay tahay oo cadawyada faraha badan maanta ay geeygan geeska afrika ay ka jiraan in yar oo shidaal lagu sii shubay sax ma aha Soomaaliya Itoobiya macaamilkeedii sanadihii dambe برايم نيستر أبي أحمد وحن لايه فرقلت في ملا الزناوي مركو إتوبيا مدحة كاع صومالي وكو سمي الشباب كان الشيء شباب كهر مجو من دلكان ما أنت أو أن شباب كأت كاني أو باب إنتو ذي أي جوغنو أو أي مدحة ذي مسؤولين تو ذي إسسودي بيان oo dhulkii in badan oo kamida aan ka hawayn inta kale aan ku sii socono fursad kale in loo abuuro shabaabku ay soo istaag xalaya ugu dambeeyay degdegsiyo waad maqliiseen shabaabku wuxuu ku hadlayeen cali dheera xal wuxuu ku hadlay waad maqliiseen fursad kale iyo slogan kale dhalinyaradeena ama nationalistisa ahaadaan ama wadaadaha ahaadaan ee si uu u fogaaday lagu soo recruit gareeyay shabaabku ay ku helaan dhalinyaro badan oo ay soo xareystaan oo ciidan u noqoto ayadoo maanta dhalinyarada ay ka soo wada tagayso arintan waa arin kale oo fursad kale abuureysa waay nama qabato Soomaali haddaanahay meel kasto aan joogno gobolka geeska afrikaana ma qabato gobolkan hadduu la tacaalaya oo meel kasto colaadi ka hursan tahay Soomaaliya xidig soo iftiintay oo gobolka geeska Afrika ka soo dhax iftiintay oo nabad iyo maxaa kale deganaansho u sii socota ayay ahayd waa ka xunnahay in ay arintani soo dhacdo xilli ay sidaas ay muxuu ahaay arinta ahayd oo shabaab oo sii dhimanayana aan talaabooyinka aan qaadaynaa ay dhig ku shubaan aad iyo aad ayaan uga xunnahay dadka reer Soomaaliland ee walaalaha ah mar kale waxaan leeyahay walaalayaal colaad iyo dhibaato idinka soo jirta halkan waxa idinka soo jiraahay waa walaalo walaaluhuna waxa la yiraahdaa camal walaal ama arada walaalka gasha amankay gashaa la yiraahdaa carabkaana looga bixiyaa macnaheedu waxay tahay walaalka hadii uu ka carodo haddii waa walaalka xagee tagaya bariye umbuu is gooni yeelaya laakiin marka dabadaad la hadasho carabka looga bixiyaa macnaheedu waxa waa la wada hadla wada hadalkiyan ogoleyn wanaagan ogoleyn weligeen iskuma dayeen gobnimada Soomaaliya sovereignty-ga dalka Soomaaliya ee dawladda federaalka ah iyo golayaasheedan ay mas'uulka ka yihiin in lagu cadaadiyo wax loogu dhimo maxaan ku iraadaayo lagu waxeeyo Soomaaliland weligeen kamaanaan shaqayn hadday colaadi ka dhexdhacda dhexdoodana mar walba hadalkeenu wuxuu ahaay hal la dego hal la dejiyo hal la heshiiyo oo hal la nabadoobo waan ka shaqaynay waana ka shaqaynaynaa welina waa ka sii shaqayn doonaa ka caajisi mayna hadii aan yiraa laakiin dalku waxaan rabaa dalka annagu ma lihin annaga maanta joogna ee talada joogna mustawa kasta talada aan ku joognay dhulka annaga ma lihin sifa aan awood iyo aan u leenahay inaan bixinana ma jirto awood sharciyeed iyo awood damiir iyo dadnimo oo nasiinaysa dhulkeena qaar inaan bixinna ma jirto dhulka waxaa iskala generation iska soo socda ee qarniyaasha soo socda Soomaalida ee jiri doon ayaa iskala geyiga sidaa daraaddeed waxaanan annagu lahayn awood u malihin inaan bixinno wada noolaansho iskaashi dhaqaale
ووح أن رادين إنه أن سوق برج أفريقيا أن وقمن نقولني أن محوها هون economic integration initiative كل إرادة أن أود نون وحوج الشقيينيني قبل كان إذا وذا برواقوب أو محنك إرادة وذا نبدو بنك رادين إنه كشقيينين كمان نان شقيينين إنان قبل كاس وين نان جريوا هنا سوماليا دحذيلا إنان عن في علاط كفر على المشرب ولا ريال shalayna waa naga go'nayd maanta wulu waa naga go'antahay ta ko dulka Soomaaliya kamida inay bas inay baxdo ma ogulin sifa aan ku bixi karnaa ma lihiin andagu sidaan horeba ummada Soomaaliyeed uga ballan qaaday hadaan madaxweyne ahay iyo hadaanan ahaynba ta ka dulka Soomaaliya kamida inay baxdo waa ku celinaya ta ka dulka Soomaaliya inay baxdo ma ogulin aan isku kaashanno dalkanaga inaan difaacno aan isku kaashanno inaan ilaalino geeyigeena wada jirkiisa Soomaaliya ayo intaan ka taag daran ayaan ay soo ilaashatay dhulkeeda caalamkan waa uga mahad celinaynaa lagu kaalmeeyay inaan dhulka ilaashanno maanta waa ka taag roonahay intii hore haday tahay xaq dawladnimo هدي تاع هذا الدولة ديت يا هدي تاع الدبلوماسية ده مرق الدبلوماسية ده أن لنا هدي تاع أنت هو وقت تكرمنا وحن مركل بيان باق وجودنا يا دولة إثيوبيا وحبذنا وناجنا وين رسول الحيين وحبذنا وناجنا وين مطلنا هاين جهاد أسعد بشكو ذي جنور وجستين كسو جستان لنا ودو إذا